الحمد لله رب العالمين هل كان مانتا وحا مدحوينة جمهورية الصومالية أحمد محمد سيلانيو كسو بوغضي وفتي بلاران أو هوغامينيو حل دمان كترسان بارلمان كدلك سويدن أولا دا آره حمدان كسوما وحا كلولا سعودا لارش لارسان أو نندخترا وحا الله سعودو كلي وكيلكي hore ee Soomaaliland u fadhiiso dalka Sweden rooda gudoomiyaha guddiga ixtiraafraadinta maxamed yuusuf badda iyo samir ducale oo ah xogayaha guddiga ixtiraafraadinta ee dalka Sweden wasiirka wasiirada dawladda arrimaha dibadda la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha gudoomiyaha hay'adda qurbajoogga qaranka dhamaantood maanta madaxweynaha ay marti u ahaayeen guud ahaan wafdigan ka yimid Sweden wuxuu doonayaa marka ugu horeysa in ay dawladda Soomaaliland ay kala shaqeeyaan sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta xagga socdaalka ka haysata xildhibaanada iyo xubnaha dawladda ka tirsan ee dalka Sweden. Ha noqoto wakiilka Soomaaliland fadhiya Sweden ama ha noqoto guddida ixtiraaf raadinta, aad iyo aad ayay uga shaqeeyeen arrinta iyada oo dalka Sweden, baarlamaanka dalka Sweden 12 jeer ayuu sanadkan dhammaanaya uu kaga hadlay qadiyadda Soomaaliland sidii ama wax loo tari lahaa, loo aqoonsan lahaa, looga qaadi lahaa cunaqabataynta xagga socdaalka iyo arrimaha kaleba. Saas daraaddeed waxaan ku soo dhaweyn doonaa ambasadorkii hore ee Soomaaliland u fadhiyey Sweden oo raantii shaqo fiican qabatay, madaxweynahana guddoontiisay howlqabadkii iyo waxqabadkii sanadkan dhammaaday 2016 January ilaa December. Rooda ku soo dhow. Aad baad mahadsan tahay Xafiin Xuseen. Farxad bay maanta ay tahay maadaama xilka wareejiyay ama wareejin doonaba sayid ha noqotee inaan fursadan maanta helay, waayo shaqadani waa shaqaan sanadkan oo dhan kasoo shaqeynaynay siduu saacadna furay sanadkii hore. Haddaaya waa kii uu yiri qadada Soomaaliland waa inaad kor u qaadaan waddanka Sudan. Saa daraaddeed waxaanu sameynay awoodda saarnay markaan guddida ixtiraaf raadinta aan abaabulnay, halkan maanta igala socda guddoomiye guddida ixtiraaf raadinta maxamed yuusuf bariidi iyo samir ducaalo oo kamid ah guddida afhayeenkanan oo ah inaanu awoodda saarno strategigii markii horean ka shaqeyn jirnay inaanu baarlamaanteerinka waddanka Sudan qadadana si kor loogu qaado inaanu ka hadalno. Waxaanu awoodda saarnay saddex wax oo inaga muhiim inoo ahaday inay Soomaaliland oo u baahan tahay inay meel walba lagaga shaqeeyo. Aan filayna wakiilka iminka cusubna inuu sii wadi doono. Waa maxay? Waa in marka ugu horeysa arrinkana inaan loo dhoofi karin Soomaaliland waddan khatara tahay in laga shaqeeyo oo aan laga qaado arrinka xayiraadda dhoofitaanka Soomaaliland inuu la mid ahay Soomaaliland, la mid ahay Soomaaliya ay ka duwan tahay. Taasna waan ku miri dhalinno dawas Sudan baaba imanaysa oo miradhal iska eegi doonta si arrinkaas yahay. Waxaanu kala wada saarnay Soomaaliland Development Fund si ay uga soo qayb gali lahaayeen dawladda Sudan. Kuma jirto Sudan saad ogtihiin waddamada siyaasadda yihiin oo ku jira, hadday tahay Ingiriiska, hadday Denmark tahayba. Waxaan kala marka saddexaadka aanu awoodda saarnay sida xafiiska Soomaaliland kor loogu qaadi lahaa statusku yahay, maadaama aan wakiil ku leenahay laakiin dawladdu ay u arag ma aragtay meesha aan uga baahan inu gaarno. Saddexda wax aniga iyo guddiga ixtiraafraadintuba aad baan uga shaqeynay. Waxaan u arkaa kale aanu baarlamaanteerin ka shaqeynay maanta maadaama baarlamaanteerin culus halkan la joogo oo qadiyada Soomaaliland nagala shaqeynaya inaan guul noo tahay sanadkii aan dhammaanin December tiina loo sheegay December teeda ku xigtay inaan ku guuleysanay inaan keenno wafdi baarlamaanka Sudan ka shaqeynaysa. Waxaan rajaynayaa guddiga la shaqeysanay iguna hadal ka oran doonaan. Waan mahadbanu soo celinayaa xilki aniga oo laga wareejiyay muddadan madaxweynaha la shaqeynayay. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa madaxweynaha, ana aad qof walba ka jecel inaan la soo shaqeeyay inuu xil ii doortay. Markaanan wakiilkaani Soomaaliland waan la shaqeyn jiray, iminka wixii ka dambeeyana waan la shaqeynayay, waayo waddan iyo qadiyadan anigu rumaysanahay qof nooga leexan maayo. Marka waad ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahadcelinayaa marwada Soomaaliland oo iyaduba support gareysay, marar badan ku support gareysay hawshii gacanta ku hayay maadaama qof marwo tahay ifaansan xilkan hayeyna. Marka madaxweynaha iyo marwadiisaba aad baan ugu mahadcelinayaa xilkii la magacaabay, aad baad mahadsan tihiin. Inaanu annagoo guddida ixtiraaf raadinta iyo wakiilkii iyo xildhibaanka ka socday Sweden, xildhibaan ka socday Sweden iyo dhakhtar iyo Muuse oo isaguna wax badan ka tara dhinaca horumarinta dhalinyarta iyo ururada bulshada ee Soomaaliland, waa halka nimid madaxweynaha la kulannay. Runtii xildhibaanku iyo Dr. Lash waxay wargeliyay isagu faraxsan yihiin in yimaadaan Soomaaliland. Annaga guddi ahaan iyo wakiil ahaanna waxay noo ahayd farxad weyn runtii, waayo wax badan baanu soo tarnay sanadkii aanu jirnay baarlamaanka Sweden. Baanu lobby ka sameynay fara badan, waxaanu ku guuleysanay runtii maanta inaanu
مريكا واتكذا لأنه وكون نقال كنمت وين السعودان وحبضا ما السعودان شغذن مال في عمي مرسا وحن إن هذا الكبدين ما يكسو جوجوين يا إن السفير كيني هري البديل وكيل كرودا أنه وضع شقي ونعكس سؤال هاي وما هنقو سورد ويس وكيل كعصب ونبري إن إلى هاي حلك الله مجاب وفضيه وحن وش دي هوشنا يوضع شقي ترسيد بنوسي وضع دوانا إن شاء الله تعالى وحن يكسو جوجوين يا حلوان أرن هامن ناكه oo ah xilibaanka socda gudida justice ka ee Soomaaliland marka insha Allah ta'ala in welcome tack så mycket mitt namn är Ahmed Nakar riksdagsledamot från Sverige jag är glad och stolt för att komma till Somaliland och se utvecklingen i det här landet som finns men som inte syns i världen. En magaay waxa weeye xildhibaan magaay waxa weeye xildhibaan Arhe Hamadnaka waxaan ka tirsanahay baarlamaanka Sweden ee gudida cadaaladda waxaan aad ugu faraxsanahay oo ku hanweynahay inaan maanta Soomaaliland imaado markii ugu horeysay. Jag har gjort den här resan på mitt eget initiativ. Jag representerar inte parlamentet men jag tog mitt eget initiativ en studieresa för att se hur situationen är i det här landet och för att vidareutveckla den vidare. För att vi i Tahay innan i Maddo en safar kan aniga i Sohil Qamay och imi sedan Somalan och Gabbarto en yahor marka Somalan kasu usan nugu gaado si marka maxay haydan ugu celiye meeshan ka imi waxaan halka ku arkay inay ku arko. Och sen jag kom hit sen igår det som jag har hört förut ett fredligt land generöst jag har sett den sen igår och idag jag har haft möte började med utrikesdepartementet parlamentet och nu sist presidenten jag har haft bra möte mycket kloka människor jag har lärt mig mycket jag kommer att fortsätta med de här mötena och lära mig mera Shalay tole ayanimi Somaliland wixii aan maqli jiray durba waan arkay waxaan maqlin wadan nabad yahay oo wadan deeqsi uu yahay tii waan arkay saaka shaqadeeda waxaan ka bilaabay oo aan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirada dawladda waxaan la kulmo kale baarlamaanka haddana waxaan la soo kulmay madaxweynaha kulan badan waan sameyn doonaa waxaan rabaa inaan wax badan sii barto oo wax badan ka soo gaado Soomaaliland Till sist vill jag tacka alla som jag har mött presidenten ministrar och alla andra. De var väldigt professionella. Jag har lärt mig mycket och jag ska fortsätta mitt jobb. Och jag hoppas i framtiden, jag ser ett fredligt land, ett land som fungerar, ett demokratiskt land. Jag hoppas ingen som kan stoppa folkets önskan. Jag hoppas i framtiden ni når den önskan som ni vill. Men jag representerar ett land som har helt annat fortfarande som har inte tagit ståndpunkt. Jag kan inte säga här officiellt att jag erkänner. Men jag ändå, mitt hjärta står med er. Och ingen som kan stoppa folkets vilja. Och jag hoppas nästa gång när jag kommer tillbaka att jag kommer till ett Somaliland som är erkänt av omvärlden. Och han kusar gabagabini i en idim hadnaqo. Och han lakul med madahweine i wasirro. I dadhil diba norsqa och dayaqarna. Waxaan rajaynayaa inaan ciidina maxay ahayd hor istaagi doonin ama aan joojin doonin rabitaankiina waayo waxaan rabtaa inaan wax ka qaalisan waxaan jeclahay in marka labadan Soomaaliland imaado in maxay ahayd Soomaaliland noqoto wadan qoosan la aqoonsan yahay oo madax banaan sidoo kale waxaan ku rajaynayaa inaan Soomaaliland ka caawiyo ama aan ugu shaqeeyo sida ugu wanaagsan aan awoodo inaan ugu shaqeeyo Soomaaliland waa mahadsantiin